si loo helo isla xisaabtanka iyo daafurnaanta hanti dhowraha guud waxa uu sheegay inay ku jirto miisaaniyadda madaxweynaha aan la faahfaahin matalan tusaale ahaan hadii aan u soo qaato mudane wasiir madbacadda qaranka boga 370 waxa ku jira kharashaad tilmaamaya sida kharashka iibka dharka ciidanka kharashka la dagaalanka tahriibta kharashka dhismaha iskuulada iyo cusbitaalada waxaan u baahanahay baan u maleynayaa iyo ka gola ahaanba sharaxaad inaad taa naga siisaan goorta madbacadda qaranku ay dhar ciidan iyo la dagaalanka tahriib iyo dhisma iskuul iyo cusbitaalo ay kharashaad u qaadato waa qodob ku jira 370-ka tusaale kale wasaaradda cadaaladda oo iyaduna sidaas leeg kharashka dhismaha iskuulada iyo cusbitaalada ugu jiraan wasaaradda cadaaladda goorta ay isku bedeshay wasaaraddii caafimaadka qodob kale isaguna intaa la mido oo kharash madaxeeduna sida fidinta diinta wasaaradda diinta ugu jirto fidinta diinta goobta diinta lagu fidinayo anigu ma Kazakhstan iyo Armenia la geynayaa iyo Panama Soomaaliland baynu degannahay dad muslim aynu nahay marka waa kharash baxay uun si loo helo nasaaha iyo shafaafiya oo u caddaado qodobka baxaya qaabka loo xalaalaysanayo annaguna aanu dee codka idinku siinaan u baahanahay sharaxaad waafiya mudane wasiir su'aasha labaad mudane wasiir waxaad tilmaamtay 2030-kii bishii Oktoobar markii aad golaha hortimid inaad si cad u tiri maadaama aynaanu helin kaabis miisaaniyadeed ama aynaan qaadan karin deymo caalami ah sidaa darteed miisaaniyadeenu way isku dheeli tiran tahay dakhli iyo kharash macnaha af carabiga waxaa la yiraahdaa yacni maa fish walaa baaqi cindana ما فيش واحد باقي يو أنه يدين هاي النصا هاري كرا أبيرة تمشيرتو قيب تن أما قاب كان أي ميسانية تقارن كا فيسيكال بوليسي هان سياسة مالية ذات هذا استعماشان مركز ميسانية ذات جنايسان ما يشرب كرتا وسير وحل جاري حلقي هذا قاب كده وان قاب كان اسكودي اللي تركا على الأقل باقي أمضى مشاريع تسيدو وصهرة إن قيب كله قاب كله قاب كله sorry inaad wasiir u gudubtaan qaab ka duwan qaabka aad miisaaniyadeen ka u dejisaan oo dee caalamka waxa ka jira qaabab kala duwan oo noocyo badan su'aasha saddexaad waa ku yara daraya raalliga ahaada kabka 2% gobollada bari loogu talagalay qaab kalena uga hadlaya mudane guddoomiye adoo raalliya gobollada bari anigu bari waxaan u aqaanaa burco iyo intii ka shisheysa marka bariga kooban ee laascaanood iyo sanaa kaliya marka aad eegtid dakhliga customka iyo cashuuraha bariga ee magaalada burco soo geliso aad iyo aad bay u liidataa halka customada ama dakhliga ka soo gala gobollada 2% qaar la siiyo oo cirkaa u kacay oo isku helayaan 2% iyo dakhli 10% customada ka soo galaya waxaan rajeynayaa in si gaar ah tasmiyada iyo magaca aad u bixiseen 2% gobollada bariga in burco dib u eegis loogu sameeyo ay gurma degdeg ah u baahan tahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudane wasiir sawiran uu noqday wartaan intii aan joogay ma garanayo lacag sanduuqaas ahayd amba ku jirtay oo wax kale lagu qabtay oo aan ahayn nabadgelyo iyo harumar haddaan wax yar ka yaraa
أرنك بيه أرجعوا اللي بنا ما قصان مالني بيه أرجعوا كله ما عندي وتوان كود هذا اللي وزيرك ما يرك يرسو هذا اللي ويقال هذا المشروعي وقوم ديسنا سنة كان بيه بلارين تاع أرجعوا مركب وح وزير في حقيقي إن مشروع عس موجود تشرو أنا إعلامي وكان دراسي مخو مرايو جدنا تحسي بيها لو جالسين لها تذكر عرقاو عرقاو مش لها حق بيها حق صوص سالس كما هاي ستة بيا ويلالا مش لها جالسين تذكر كان مشروع عاس إن هذا البلاد أيو فنتي شالي إن شاء الله وانا رجالي مثلا نسال وشي يدعو لعتن صندوق على نيرده عندنا كثير أول شيء وحيرة إذا سمع قلت أو كم ده هو ولا نذاك عندك وهاي مش صندوقة وحي فريستان كل ما لو دي عالجها سيد قرشيا سيد لوف ولها قرشها ورمرتها رجالها يا ترك يا صندوق وتلمامي مركز سؤال شو هو حي سيد الله قادنا يا مقبل كليا لك قادنا يا مسك ما نقول الله عيا لك qorshaha guddidu ay u dejisay waxa ay tahay marka agaasinkii fulinta la magacaabay xafiis loo sameeyey la shaqaalihii maguuraya la dhammaystiray qorshihii la dejiyey xisaabtiisii iyo akoonkiisii la furay lacagtii sanadaadkii ugu dambeeyey miisaaniyadda kusoo jirtayna lagu soo wadawareejiyey akoonkii waxaa qorshaha in loogu jirta sanadka soo socda bilowgiisa amba dhammaadka sanadka in dhammaan gobollada soomaalilan dhallinyarada kala duwan loogu sameeyo shaqo abuur iyadoo la raacayo qorshaha loo dejiyey sidaa darteed kuma koobnaan doono gobol keliya meel keliya ee dhammaan gobollada ayaa iska dhaxaafi doona shaqo abuurka ganacsiga ee sanduuqaas haddii a la yidhaahdo هل كلمة دوس السؤال اللي بانك عواصير عنا يا تي بي ال تي دبوي كفوق السلم كلمة يمادو أو حلمان النويدي وحكو ترى تي بي ال تي أغلاس عامو عينبا يا عرقاو واللي يم مالك اليوم انت تي بي ال تي وبحية اللامنة ميزانية الدولة اللي هو الله يغانا government led projects kaasada raadiga ee bari JPLG oo ay ka mid yihiin finance forum ka ka duwan halka ay halkan ku qoran tahay liista mashaariicda biyuhu ee soo faahfaahsan ayaa sidii wasiirku hore u sheegay ay buugga ku cadi si isla xisaabta ka yidda maanta ay qabato dhammaasati diyaarinta sharciyada uu ku yaala hay-ado badan bay haddon marinaya su-aashu laakiin aanu ku jirin wakiilada laa wakiilada waxaan filayaa in qolo waliba sharciyada iyo habraacyada ay ku shaqeyso uma dhammaystira xitaa constitution keena dee qabiya badan baa ku jirta meelo badan baa jira una xeer baa sheegi doonaa marka waxaa rajeynaya arrinkaa waxaa keenay baahi gaara oo hay-ad waliba ay u qabto diyaarinta sharciyada maaraynaysa habkay u shaqeeyaan taas ma rabtaan oran karaan hala isu soo ururiyo meel keliya ha laga wada eego dee waa raay laakiin baahi baa keentay in hay-ad weliba mataqaanaa ay ku soo darsato madaxaas haddii aanu golaha ugu jirin waa laga yaabaa madax kale inuu ugu jiro sharci samaynta dee golaha gebigiisa shaqadiisa waaba sharci samaynba oo isagu dee uma baahna umalaynaya مدح وقارة ما دام الشغل ست هاي بقى كاسا كاسبان كويرا دافيا أريك أكون سابسا أنا ندفين إن باهي إن لوقا بو إن فنتي إن بلدق علي يقولها سيدي وقودن لها حيل كيسي قضب كالوحوها مدبعد قرنكا oo ay ku qoran yihiin madaxiyo aada muddo munaasib inaanay ku ahayn
ملك لنا كتيرا يا ها وانا سوى فرسان مدحي يشغلي هيد مغالحان انا وانتي ما نرجع لك وحن ديني وحنو فاين ديني قاسمها ميزانية هذا لين منستري ايوه وسارة بيه وكالته هنا محان كورة هذا مقرانا يسادو من دولة دلحة محان كورة هذا وحكابة مصيصو سنة كده ويتو وكالة عرقابة يتبرعو محان كورة هذا مقرانا يسادو قلوه وحوقو دركب سيدي بينا محان كورة هذا مقرانا يسادو دي لوسينا يا وحي محان كورة هذا دي لو قرشي سنة كوي قرشي سنة هاي سنة كنا ويكوترتا ميلاها محان كورة هذا وسارد biyuhu ay ka fulinayso mashaariicda biyo balaarinta way ku jirtaa xeergaabo waad ku qanacdaan umaleeyna waxa saxay aragtida deegaanka sanadkii labada kun iyo toban sharci uma dhigayo iyada oo aad u sii noo soo gudbisay sanadkan bilowgiisi inuu sarbala soo baxay haddana deyn baan qaatay inaanu dhigeyne in miisaaniyadaasi ay tahay in la raaco oo aanu deyn geli karin aanu golahan jideynin maadaama culays miisaaniyadeeda keenayso sida ku cad qodobada 60-aad iyo 70-aad dastuurka qodobka labaad beejka 70-aad waxa ku yaala بيجك تدباتنات أو أي لا ده هاي بربري وحكوية على بربيشيف هرمرين تا كاويا شهر ديزا ومثلا ده فولين تو بيجك أفريل باتنات أو أي لا ده هاي هر ديزا نو حكوية على دريال كدر دربيشيف كبرعو تبرعي هر ديزا نو حسكمي جنبه أنا ولا أنا يا qodob kugu dambeeya waxa laga saaray miisaaniyadda horumarintii xaasimada Hargeysa milyan ugu jiray wadooyinka Hargeysa waxa yadna ugu dambeeyo ku soo xili lahaa wasiir qayd saysin baan in badan ka hadalay iyadoo hay'adaha qaar ka shaqaalay waxay qabtaan laayihiin in shaqaale dibadda laga keeno waxa la maleynayaa barnaamijkii civil service reformka qayd saysin la sameeyo iyadoo gaadiidku aad u farabadan yahay maalmo walba iibsiga gaadiidkeedu Hargeysa lagu baqtay ayaa ku jirta xisaabiyaha bini waxa weydiin lahay xisaab xirka la soo gudbiyo waa cash waxaan isticmaalnaa cash basis adduunka la laga baxay cash basis accrual baa loo gudbiyay goormay nidaam xisaabeedkan uu noqonayaa accrual basis ninkii horumarka waddankan Singapore ka ahaa sababta lahaa ayaa la weydiiyey muddo 6 sanadood oo keliya waa 1963 iskumid baynu ahay innakii Singapore 1963 isku darajayni taagnay marka waa la weydiiyey ka hadda jeer waa ku celceliyaa runtii fagaarayaasha wuxuu sababti waxa weeye aqoon brush tayale iyo kaabayaal iyo corruption zero iyo jawi wanaagsan oo soo dhaweynaya maalgashi afartaas marka kaabuhu aad buu muhiim u yahay runtii dee waddan kasta markaa tagto waxa ugu horreeya shaaba ku dhacsa waa kaabi airportka marka ka bilowdo airportka waddada laamiga hudheelka waa kaabayaan weyn marka waa muhiim inaanu dee ku dadaalo laakiin sidaa uu sheegay guddoomiyuhu carqalad baa jirta inta badan kaabayaasha waxaa lagu maalgeliyay deymo jaban oo amba laga qaato World Bank amba laga qaato hay'ado kale oo qaabilsan deyn bixinta kaabayaasha inuu maadaama aynan xubin ka ahayn World Bank aan la ictiraafsan carqalad baa aynu hortaagin haddaad inoo hesho fursado kale oo aan wax ma taqaan ku helayn waa soo dhaweyna markaasi gaar noogu kaalay aad maasantii